maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen xabad joojin la kala dhixdhigay beelo walaala oo ku dagaalamay deegaanka iyo degmooyinka tirsan gobolkaas. Warkan waxa soo diray wariyahayaga Khalid Maxamed Cismaan Ilkacse. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaal nabadeed oo dhawaan ku tagay deegaano kala hoosaga degmooyinka Maxaasiimo 10 ee gobolka Hiiraan. Iyo halka ay marayaan howlihii nabadeed oo u tagay deegaanadaasi kadib shir jaraad oo ku qabtay gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar xafiiskiisa. Waxaana uu sheegay inay ku soo guuleysteen in marka hore xabad joojin nabadeed la kala dhaxdhigo labada beelood ee dhawaan ku dagaalamay deegaano hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isla markaana salaan ka soo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo in la kala qaado labadii ciidan beeleed ee ku dagaalamay deegaanadaasi. Waxaana waxgaradka labada beel ee dagaalamay uu ka dalbadan ay ka dhabeeyaan xabad joojinta nabadeed ee qaateen ama ay ku baaqeen waxgaradka labada beel ee dirato ay dhexmartay, asagoona geesa kala ballan qaaday inka maamul ahaan ay kaalin ay ka geysan doonaan sidii nabada waarta loogu soo dabaali lahaa bulshada ku nool deegaanadaasi. Maanta wuxuu ku saabsan yahay safarkaynii dhowr labaatanka casho ahaay ee ku tagnay degmada Maxaas iyo deegaan laga xukumo degmada Matabaan. Meeshaas dagaalo qabiilo ka dhacayaan dhowr labaatankaas habeen aan ku dhex jirnay. Saraakiisha ciidanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska waa halkaas aan ku sugnayn. Runtii meeshaas waxaa ku diriray dad walaala oo dirisa weligoodna dirisa ahaa jiray, haddana dirisa ahaa doono. Dhibaatadu markay dhacday maalin Jimcaha ay dhacday Axad, anaga waa tagnay Axaddaas iyo Axaddii shalay inta u dhexaysa waa soo dhex joognay. Natiijooyin badanna waa ka soo gaarnay, xabad joojin aan soo samaynay, ciidankii aan soo kala durjinay. Labada qabiil oo meesha ku diriray oo meesha diriska uhuna labadoo dhubaad ee way ku wada baaqeen inay xabad joojin ay rabaan ama ay nabad rabaan. Waxaa la rabaa laakiin nabaddii la rabay oo lagu wada baaqay in laga dhabeeyo iyo laysku tago, waxa laysku dilaa laga wada hadlo, meesha laysku tegaayo laga ballamo laysla helo, waqtiga laysku tegaayo laga ballamo laysla helo, layskuna tago kadib wixii laysku dilaayo laga wada hadlo. Sidaas nabaddii loo ambaqaadaa loo baahay, nabaddiina sidaas loo ambaqaado ayaa loo baahay. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha labada dhinac ee labadaas beeloodoo dirirtay inay nabaddii halkii ay ku joogtay ka ambaqaadaan. Waa uga mahadcelinaynaa nabaddii ku wada baaqeen, waa uga mahadcelinaynaa xabadda kala joogsatay. Waxaan rabnaa laakiin inaynay xabaddii hadday berga joogsatay aysan biri soo noqone, in meeshii iyo maaragta meel lagu ballamo oo meesha laysku tegaa laysla garto, waqtiga laysku tegaana laysla garto, kadibna nabaddii meeshaas looga wada hadlo. Waxaan codsanaynaa meeshaas in nabad laga raadiyo, nabad layskula joogo. Waxaan ahayn ay faa'iido ku leedahay ma jiraan, waxaan ahayn ciddii wadda de ilaahayna waa ujeedaa, ummaduna waa arkiye ha ka joojiso, faa'iido ku gaari mihi. Waxaan u ballan qaadaynaa wixii annaga lagu xiran oo ama abni ah ama yacni khilaafoo hadda ayaga soo dhex mara, inaan annaga ciddii dhexdhexaadi lahayd aan u keenno ama ciddii ku kalsoon yihiin aan u keenno, diyaar baan u nahay. Dadka nabada anficiya, dadka nabad ha loo goobo, oo dadka odayaashiisa iyo duubabkiisu nabad ha u goobaan, ilaahay ha ka cabsadaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in colaadda deegaanadaasi ay sababtay in qoysas badan ay ka barakacaan guryihii ay ka deganaayeen deegaanadaasi. Hay-adaha samafalkana ugu baaqeen oo gurmad degdeg ah ay gaarsiiyaan qoysaska ka barakacay colaadaasi. Meesha la yidhaaho degmada Maxaas iyo degmada Matabaan ee dagaaladu ka dhaceen, barakac badanaa ka jira, dad badanaa dhibaato ku gaartay, dadaa guryihii ay deganaayeen oo baadiyaha laga gubay, dadaa bacihii biyuhu ku jireen laga jeexay, dadaa yacni barakac badanaa ka jiro. Dhibaatadaasu labada dhinacba waa ka jirtaa, dadaa berkada ay ka dumeen, dhib badanaa ka jira meeshaas. Waxaan ka codsanay hay-adaha samafalka ee jooga gobolka Hiiraan ama Soomaaliya jooga, waxaan ka codsanaa inay meeshaas gurba degdeg ay u raadiyaan. Degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, waxaan ka codsanaa hay-adaha samafalka inay gurba degdeg ay u raadiyaan. Meeshaas barakac xoog lahaa ka jira, dhibaatadii ka dhacday iyo dagaaladii ka dhacay dhibaato xoog lay ka dhaliyeen. Dhibaatadaasoo noocyaha aan hadda idiin tirin lahaa ku wada timid, biyo la'aan iyo cunno la'aanba.
واكجت تمشس عافي ما در واكجت تمشس ماشاس وحن لا هي هلو قربدو خالد محمد اسماعيل كعسه تلفزيون كعالمي كصومال نيوز بلدوي.